meelan dagaaladii abi ugu dhusla ee magaalada soo ku soo qaadisa ciidamadii qaranka heegan baa dhamaan la wada geliyay waxa la doonayay in dagaalada la qaado mahabeen Soomaali tuqaymaha magaalada Laascanood ka dhaca waa la yaabi doonaa Soomaaliland intaanay dagaalka gelin qiimo xoog leh iyo ka geysan doonta magaalada Laascanood tuqaymahaas marka ay Soomaaliland geysato ya waxa la qaadi doonaa dagaalo cir iyo dhura huwad way khalkhali doontaa afarta jihee ee magaalada Laascanood alle ciid ay kula dagaalanto ciidamadii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland nooca fintiriga ee dhulka ku dagaalamay ee kamaan duusta ee Soomaaliland u rartay magaalada Laascanood iyadoo la doonayay kooxaha huwada ee ku soo duufay magaalada Laascanood ee argagixisada horkacayso in dhammaan lagaga xoreeyay magaalada Laascanood haddaba ciidamadaasan idiin haya waxaanay sheegayaan in ay lug ay ku geli doonaan magaalada Garoowe ina kana xoreyn doonaan dhulka Garoowe inuu noqon doono culus kaliya bal ciidamadaasan idiin haya ee aadka u tababaran isaanadoodii military wata ee ku qalabaysan ee nooca fintiriga ee dhulka loogu talagalay ee ciidamadaas dagaalka u diyaarsan ay Soomaaliland geysay waa kamaan duus meelaha laga gubtay ee lagu hootay balageya bal muuqaalkaas in yar bilaacay in yar ila yar taawada jamhuuriyadda Soomaaliland Laascanood waa umma ka oo kale kamaana maaranto waa umma ka oo kale ino balan garowe waa ino balan garowe soo socodka ku galo qaran gaadhisno muuqaalkan markaasa waxa weyn waa muuqaalka ciidamada fintiriga ee Soomaaliland kamaan duusta ay u direyso magaalada Laascanood iyadoo la doonayay ku waxa hoonta dhamaantood lagu dabsaaro hoontii hadaba hadduu kaga kugu ba'ay hadduu gabalbaas u dimi hadii lahaayeen anagu maamul goboleed baan nahay maamul goboleed aan noqon kartaa oo Soomaaliyeedii ka dhiga kartaa ma jirto waa dhulku waa dhulkii Soomaaliland dhulka aad degantiin dhul bahan taw niyad garan weydeen waa dhul uu Soomaaliland ah Soomaaliyana waxba idii qaban mayso ama xamar taga ama meesha doontaan qabto dhulku waa dhulka iyaga dhulku ma guure dadka guura dhulbaanta hadduu nabadii uu diideen uu ku noolaado waad uun baa guuri Soomaaliland dagaalada culus ay ku qaadi doonto gobolka Soon waxaana la qaadi doonaa mahabeen ma mise maalin Soomaaliland duqeymihii ay ka geysan doonto magaalada Laascanood way ka shakayn doonaan oo maatidu macala way qixi doonta ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya waxay doonayaan in ay ka geystaan duqeymi aad u badan magaalada Laascanood ay maatidu macala ay ka qaxdo kaliya taa iskugu soo haraan huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood iyo ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya intaas qulaata la raba duqeymahaas yaa huwad way ku tirsan doonta waa la yaabi doonaa ceeb iyo dhul wax isqoran doona halkeen igala soo qaaday ibabid way socod doonta huwanta hadaba gabal baas baa u dumo waxay garan laayeen hadaba waxba magaalada Laascanood intaad iska tiraada Soomaaliland waan iska saarnay Soomaaliland waa sidaan Soomaaliland way soo noqon doontaa gobolka Sool dhul bahantow gobolka Sool Soomaaliland mar dambe ayay qabsan kara qabsanaysa idinkuna hoogiin iyo balanbilkiin waxaad ku baroran doontaa ma jeerteenow kaaliyan noor soo gurmada oo hartijaay hadhowto la ku baroran dhul bahanto Soomaaliland say wadkeega ay u hubto gobolka Sool way qabsanaysa Soomaaliland dagaaladii abid ugu dhusla ee magaalada soo ku soo qaadisa ciidamadii qaranka heegan baa dhamaan la wada geliyay waxa la doonayay in dagaalada la qaado mahabeen Soomaali tuqaymaha magaalada Laascanood ka dhaca waa la yaabi doonaa Soomaaliland intaanay dagaalka gelin qiimo xoog leh iyo ka geysan doonta magaalada Laascanood tuqaymahaas marka ay Soomaaliland geysato ya waxa la qaadi doonaa dagaalo cid iyo dhura huwad way khalkhali doonta afarta jihee ee magaalada Laascanood alle ciid ay kula dagaalanto afarta jihee ee magaalada Laascanood ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland way isku wada kaarakoonaynaya magaalada Laascanoodna duqeymo ayaa lagu burburin doonaa iyo madaaficinno iyo hubka noocyadiisa culus lagu daqayn doonaa huwintu markay intaa aragtay maatidu yaacaan huwinti baa iskugu soo hadhay huwinti afarta jihadaba jihadeebay ka dagaalami karta maray waa arax jabka ku soo socda huwinta in lagu arayx jabiyo laakiinse huwinta mooga afarta jihada iyo duqeymaha magaalada Laascanood ee Soomaaliland ka geysanayso mooga ma ogo waa dhoohay waa dhoohano marka waxay moodayaan Soomaaliland inay seexatay Soomaaliland may seexan way soo jeedaa dagaalo culusna way ku soo wada ama huwinta talin oo dhulka iyaga qaadan oo dhulkoogu u noqon ama annaga ka talino dhulka iyaga u noqono huwinta dabarkuy waa labada mid bay taagantahay marka huwinay hayso oranina Soomaaliland dagaal idin ku soo qaadmayso 28-kii bishii 8-aad ay u tabeen yaa aduguna ma jibin si xiliye balaayad nagu jabisay Soomaaliland garab
marka hadda gaalada waan soo wadnaano baqanayno somada garad ya meesha ali meesha galaysan dul baahantu iskaga guura intaan ay hadhu tolo magaalada Laascanood isku bedelin xabaalo ugu aasay dul baahantu ya harti oo dhan intu meedkiinu farbadan hartiyo uun dhaawiciin qoomin weeni meedkiinu aan ig lay cid aasta la waayo iminka dhawdihiin hartiyo inta doorin lahayd waanu dabar gwaaray inantii refiimo go'ch ku boororin lahayd waanu dhamaanay hadii iskaga soo guuro magaalada Laascanood anu taasan idin lay marka Soomaaliland dagaalada ay soo wado cid islaam loo ma sheegin afarta jahay baa laga qaadi doonaa dagaalka Soomaaliidan kara marka duqeyno xoog leh ayaa ku soo socda magaalada Laascanood hubantu ha ku sii tala gasho taahow gaato halka meel ay iskaga tirso inta gaalada abid ugu cusba uu ka dhici doono magaalada Laascanood dagaalka magaalada Laascanood ka dhaca ya waxa la oran doonaa waa dagaalka abid ugu cusba hubantu waa afar qof ciidamada ee Soomaaliland ka tii saanada military ee gobolka Sool ugu tala gashayna ku dhawaad waxa lagu qiyaasa dhowr iyo soddon kun oo ciidan dhowr iyo soddon kun oo ciidan meeshay galaan oo nooc walba leh oo military leh oo command us leh oo noocyadii dhulka infantry-ga ciidamadii ku dagaalamayay leh ciidamadii madaficdii ridayay leh duqeymaha geysanayay waxa soo dhanba ciidan wax isku keentay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland hubkoogii wata rasaastoodu wata saanadoodu wata dagaal diyaar u ah waxa isku keentay magaalada oogna waa laga dhaqaajiyay ciidamada qoro lugad baa lagu joogaa guumeys baa lagu joogaa dhulbaanto halkeedii gudi hadaba laba saddexda meeloodan ku soo sheegay ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya kuwii ugu awood badnaa ayaa saddexdaba fadhiya hadaba dagaalada la qaadayo waa wiigaga fudayn ugu soo haya dagaalada ciriya dhul waa laga sheekeyn doonaa dhulbaanto xoran doona dagaalka maanaan ogeyn xilli la soo qaado waa habeen maari kili dambe barqo dagaalku u dhici kara saddexdaba marka waxaan leenahay ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya guul iyo gabinimo gaashaankiina layma keeno ciidanka qaranka waan ku kalsoonay sidan wadkay uu hubaa in ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaari doonaan hubanta ka dagaalanta magaalada Laascanood ciidanka uu baqan maayo maanta Soomaalilandna loo baqan maayo qarankana loo baqan maayo waxaan leenahay dadkaygiyo shacabkaygiyo way soo socotaa maalmihii guulaha iyo farxadda iyo reeraynta in cadowgana inuu ka eersan lahay maxaabiistii qowriciya qowracdeed wallahi waxaa looga ahri doonaa kuwa soo socda maxaabiis iyo qowrac aanu qowracno garaadadii beesha dhulbaanta way garanayeen haddaba saraakiisha ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kulankii ay isku yimaadeen waxay ku arinsteen ya in ay magaalada Laascanood dagaalo culculus ay ka qaadaan waraadayta markii kooxdan soo boqotaan